Bismillaahirrahmaanirrahiim. Somali News oo daro baratayn wax waliba inaan soo gelinay channelka, asagoo channelka ah channel fresh ah oo mar waliba waxyaabo fara badan soo gelinayo. Ayaanta waxaynu hadnay shirkadda isgaarsiinta Somnet, haddana waxaynu ku wareegnay Hormuud oo waxyaabo fara badan aynu kasoo bandhignay si toos. Hadda waxaynu kula wadaagi doonaa hab cusub oo EVC-ga aad ku geli karto adigoon isticmaalaynin xiddig 12 mise xiddig 11 toona, laakiin adeegsanayo hab cusub. Marka hore, channelka hadda ku cusubtay subscribe saar, wada lagu anfici doona insha Allah, maxaa yeelay waxaynu soo gelinaa xoogihii ugu dambeeyay ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hadda adeegan inay xirto ayaa macquula, laakiin adeegyada noocan oo kaleeto wax muhiim ah uma ay laho. Marka hore, waxaad qori doontaa xiddig 788, waxaad dhihi doontaa 4 gees. Marka intaas okay tiraahdo, wuxuu kuu sheegi doonaa mise uu ku tusin doonaa. Haddaan ku celiyo, wuu isa soo celiyo. Hadda wuu isa soo celiyo maadaama uu yahay adeeg cusub. Waxa waliba kolkii cusub yihiin way isa soo celiyaan. Hadday kuu shaqeymato, waxaas dhihin waa been ee ku celceli. Fadlan geli pinkaaga ayuu leeyahay. Pin khaldan kaama uu yeeli doono. Pin khaldan hadda ayaan gelinayaa, fiiri kaama uu yeeli doono. Lambarkaas horta wuxuu leeyahay waa qarad. Aan ku soo ceshto lambarkaas horta waa qarad. Marka wuxuu kaa rabaa pin aw wuu soo celi. Pin saxsan buu kaa rabaa. Pin khaldan ku kaa yeelaya ma aha. Waxaan leeyahay xiddig anigu pinkayga waa kaasa waan gashtay. Itus haraaga kaarka hadalka. Tusaale ahaan, adeegan inuu shaqeynayo waxaad ku ogaaneysaa haraagiga ayaan ku tusi doonaa. Inkastoo haraagaaga aku kaasa haraaga, marka ka faa'iideysta insha Allah adeegan. Waa adeeg idin anfici doono. Waa adeeg Hormuud qaab cusub ah shaqeyna doono, weliba si toosa u shaqeyn doono.